السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشقي ما أبدا كنسو دوادا برامش كنيع ياراها وراركو قدن بي إسبارسكا أيانا سيقود و إيجي دونا كل ما دي اللي عياري مدريد وعذرا دي هبينكي حالها أي نكتاي أنيق أيا ساك الله ياوي كل وين إيجي دونا كل ما دي كالي أرسنال أو قوليسة لكن حالة حن لغسو ورينا يكوح دا أرسنال إي وراركا عياراها أيا قيبكا ترانا سفيركا إيا دلهين إسبارسكو ووين فضلا هدي أتوقع صبتها جنالك نو سبسكراب جري لايك شير كومنتي كمان مرنا وادكم هسينتهين سيدو وناكو ديهان أدمر البا نالا سعطان إنو كوهر مرنا كلون كي نكاد عاي سنتيغا برنابو ريال مدريد حالي مركان سيحانا عيارتها سي لبقولي إبر أيين أهيد ساك مركان سوكا عاي واب الله ياب ريال مدريد وحان سلاها بينكي حالها قد أي كجر تايو والله قبضين ربا أيان سلاها لكن مدريد وحوا وليقاها كشكين وكوح داني وبقرد جاب يونسكا جاب يونس ليغا أستان طوضا دي مقلايا مكوح دان وحواهي إن كوب كب إيجا أيا مروة بصوت دونتو إن نسيب كيوليهين إنا يقادان وإسكا عدا سند كستا كوح دوكو بادي عاك ريال مدريد صدن دقيقة مركي مريز دون مالي أيا شبق جارسي هالك عياريان كبيون جاتيس او جول كلاباد لي صدني افر دقيقه لبا جولي ابر ايا بقيبتي هوري كوخدو كوباد عاك ريال مدريد لو كلا ماري او وخا لي سدا عيد كاس ريال مدريد عاو قد اي كو جيرتا وها وا ريال مدريد وا لاغا بادين ربا وخا عيد كاس سداس اي اامد ان كاسو فرصدو اي قيبتي هور ريال مدريد اي هشاي سدا عياريا رودريغو او برتو كو دفتي جود بلينهام او سيدو كلا سينا برتو او كو دفتي لكن وخ والبو وخي اسبدلين قيبتي دم عيارتا او مدريد وخ والبو او فضلاتي لحدن دقيقه مر اي مريسي ايونا شوق سي انتو رودغار كوبد كوخد كوبد عاكت ريال مدريد جولكي كوواد اي كو داليان ماركي انتا مريسنا 62 دقيقه فيني ايا شبق غارسيي لكن 84 دقيقه فاسكاس ايا سديحي فيني 86 دقيقه اسي ايا افري 93 دقيقنا فيني ايا نا جولكي سدحدلي سدح لي ايونا نكاني شبق غارسيي نين كان هورب لو بدينا انو كو غوليسن كرا اوال مارينتا بلونا دي اورو ابينكي حالها سدح لي ايونا كو تورتي وين حقيق سنتها نين كان انو قادي كرا بلونا دي اورو عيد كلا كولا ترتمي كرتا ويراتي مجرتو بنيغي خيل عياريد كهور ايونا كو دبقيا نين كان لوو ماغاو فينيسيو جوير ابينكي حالها غوش اسي ايا سي ريال مدريد او ريال مدريد كام باك تاريخ اي سميسي كوحدا لابا قول ان لوغو هرمار اي شن كوبا دي شي هدي انا خلدنين كلون او انفيل كدعي سيدان او كلموسان اهين مس انيغا ايا مودي كلون ليفربول هدى كور جابين سليق لابسان كور ميهد ما قانا ان انفيل ان ريال مدريد لابا قول لقي سيد حقي كوبا دي سو مجري بل اندك ان اساحا بل كومنتي اقو ساحا ان هبين قاسن فينيسيوس ايو بنزيما ايانا بنيغا حدين هبين كي حالا هانا وحا حدين نيك لوغو مقعاو فينيسيوس جونيور او حتى نيكي بنزيما او ليا نيك كان ايا اقل مبلون دي اورو عيد كاسو حيلادا فينيسيوس جونيور حلسي ايونا ايينا ليداهاي حتى بيجكا فابريزيو رومانو وان هدي ان سيفير نو وحيابا ريال مدريد لغا هدل هايو وحا لغو ليهاي ان نيكي اها ان انجلوت وحو ليهاي فينيسيوس جونيور نيكا حلسيو بلون دي اورو اسيغا ايا اسكالي نيكا ku guuleysan kar waa asiga asiga ayaan ku guuleysanaa ayuu la leeyahay marka cid kale la tartamaysan kan ma jirto baniga uu sameenaya inaba caadi maan man of the match ayuu habeenkii xalaha qaatay kubadan uu isku darsaday ninka lagu magacaabo fini oo habeenkii xalaha badnig fiican uu sameeyay ninkan inaba caadi ma ahan champions league waxa lagu yaqaan habeenadiisa en ronaldo hadda habeenkii xalaha ama real madrid waxa uu soo baxay nin oo inaba aan caadi ahayn oo habeenada champions league en bandigi إنه أنا عادي هنا سمينا يا حتى وعلى الأولى يا هني كاني سيدت جول سيسن كاني كومبتيشن كو يدل أيونا مرة يا نيكلو مجا عاو لح معلومات كلية يا نكارسن إن بلونا دي أورو إن لغو دباقو مركا إنه عادي ما هن فينيسيوس جونيور بنيجو سمينا يا أركتيدي نكديتا مدريدنا جوشا سي أينا جارتي دانجا كالي كوحا وين أيان إسرائيل دونا أرسنال وإمارات سكو عياريس هل جولي إبر ayena kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk ciyaar ee xitaa kooxda kubadda cagta ee Shakhtar goolkii iska dhaliyeen Arsenal waxa la yaabanahay Premier League qaabkii uu ciyaaris ee Champions League uma ciyaartay kooxdan hal gool iyo eber iyo laba gool iyo eber macnaha in ay goolashoodu ku raaxaystaan oo 4 iyo 5 ee kooxaha yaryar inay ku xasuuqaan ma yeelayaan kooxda kubadda cagta Arsenal habeenkii xalaha dirqi ayay kubad inkastoo Tozard xitaa gool uu qasaariyay laakiin kooxda kubadda cagta Arsenal hal gool iyo eber ayena ku
أدكادين أو نكح كوباد عقد أرسنال مرة والله النتيجة أي مهم سن أما هل يبرق أتكاو أما أما أنجول كأتكاو أذيل لوا أما جولر بدن كأتكاو مهمة ده حتى سدة لبعود أيانا لا صعدة أرسنال هذا وحب لذا بس قال لبعود أيانا كو جامينيس ترتنج جاب يونس ليجا لكن ورك أحن أي أكح كوباد عقد أرسنال إن عياريان كذا ريكادو كلافيوري هبينكي حالها دابع عيارتو وكقب حي تاس او ارسنال دبرجب كتا حي كله والا اوغان دونا عياريان كاني ان حالة ديس والا قيمين دونا سيدا ان ارتيتا او ليه عياريان كاني مادام عيارت لغا ساري او حالة ادك سوغارت عياريان كاني والا اوغان دونا ايان اللي كل ماذا كلي اما دابع عيسا انتو اللي كان دونا حتى ارتيتا وحاوح لغوي دي ساكا دو وديار وياهي كلونك ليفربول وحو ليه أمو طوبرا نين بنيكانا دو طوبرا وقاد لها والا ديلا ايونا ليه مركا ساكا انو سيكرا ايانا أبدا انتها ان كلونك ان ارسنال العيار دون تطواتك دنبا كوحوكو بادا عاكت ليفربول سيدو كلا ارتيت حيتا وحا وحا لغوي دي ان كلونك ليفربول عنده ان عياريان كا مارتين ودقاد diyaar mu u yahay ama ma kulug yeelan doona en kulli waqti ayaa sheegi doona laakiin uma badna ayaanu leeyahay in ciyaarankan uu kulug lahaan doono marka Arsenal habeenkii xalaha guushaas muhiimka ah ayayna gaartay oo Champions League sidoo kale kulamada waaweyn ayaana si fiirid doonaayo en dhanka kale kooxda kubada cagta ee waxa ciyaartay en AC Milan habeenkii xalaha 3 gool iyo hal ayayna ku adkaadeen ciyaar Christian Pulisic iyo Hernandez oo laba gool sii raacsaday inkastoo kama ada oo gool laga diiday ciyaarahaankan sida u dabaal degay goolka uu dhaliyay iyo ciyaarahaanka ugu daadeera Champions League uu beddel ku soo galay ayuu noqday taariikhda AC Milan ee xitaa guud ahaan laakiin goolka uu dhaliyay aaladii far ayaa ka diiday ciyaarahaanka sida u dabaal degay iyo sida u niijabay isma lahan inay oo galaadaan ayeen ahad laakiin sigaastay ta kubada cagta waxa wax walba oo dhici karaan AC Milan 3 gool iyo hal ayayna Club Brugge ay kaga adkaadeen en sidoo kale waxaa jiray kulan kale ee ciyaartay kooxda kubada cagta Paris id rabto ma balaan waxa way kooxda Mbappe sida ugu tagaybo yaa taageero yaa daawado kooxda kubada cagta Paris Saint-Germain habeenkii xalaata ka ayaa loo dhigay hal iyo hal PSV Eindhoven ayaa la ciyaareen hal iyo hal la galeen hal gool iyaga ayaa lagu hormariba garoonkooda ayay ku ciyaarayeen Hakimi ayaana barbareeyay hal iyo hal ayaa natiijada ku soo idlaatay sidoo kale Juventus oo garoonkooda ku sugan hal gool iyo eber waxa kaga adkaaday Stuttgart xitaa daqiiqadii 92 ciyaar waa lagu kalbax dhiraw ayaana goolku lagu dhaliyay 84 daqiiqo Danilo ayaana calaamad casaanka ka qaatay Juventusna xaaladda ayaa ku xumaatay kulamada ee soo wada guuleysteen guud ahaan kooxdan waa laga soo idlay hadii aan qaldanayn kooxdan guud daradii ugu horeysay amay ku dhacday maadaama kooxaha aan wax guul daraa ku dhicin aan biitanka ku jireen ee ahaayeen guud ahaan dhamaan tartamada Yurub aan marka kooxdan Champions League guul daraa ayaa ku dhacay seasonkan xitaa guul daradii ugu horeysay in ay tahay oo maleenaya kooxda Juventus marka hal gool iyo eber ayaana looga adkaado kooxda kubada cagta ee Juventus laakiin kooxda kubada cagta Aston Villa oo laba gool iyo eber kaga adkaatay Bologna ayaa ah in waxyaabaha laga soo calaamadiyay ayaa ah magin ayaa gool ku dhaliyay contribution 64 duran ayaanu dhaliyay kooxdan 3 kulan isku xigta ayayna guuleysanaysa wax gool ah xitaa laga ma dhalin kooxda Unai Emery wato Aston Villa Champions League inaba caadi maan laakiin arinka xun ayaa ah in durankii bandhigii fiicnaa ku jira habeenkii xalaha waxaa la arkaa asigoo xanaaqsan wa xanaaqay ciyaarankan sababtoo ah bedel ayaa lagu keenaya ciyaarta markii lagu soo bilaabana bedel ayaa laga saaray macnaa aanay fursad ma helay miya inaan kooxdan si joogto ah oo la wadkanis ayaa lagu bedel ninkaana xitaa tartanka Champions League si toos ah loo ciyaarsii laakiin aad buu xanaaqay ciyaarankan markii la bedelay in waxa la arkay xitaa ninkii duulay haddana ninkii xanaaqay ayaana la yiraahdo ninkii lagu magacaabo duran haqbun u leeyahay in uu xanaaq ninkaani fursada koowaad hal iska sii hal ciyaarsi bedel la ku waashayn ama bedel ayaad ku soo gelinaysiin ama bedel ayaad ugu saareysay marka aad buu xanaaqay durankii habeenkii xalaha halka gool u dhaliyay kooxda Aston Villa sidoo kale waxaan sii raacsan doonaa kulamada kale la ciyaaray kooxda lagu magacaabo Monaco 5 gool iyo hal waxay kaga adkaadeen kooxda kubada cagta ee Gent miya ay kaga adkaadeen Minamino ayaa baashaalaha ayaan u jeedey sidoo kale to waxaa jiray kulamada Champions League ayaan si raacsan doonaayo kooxda kubada cagta ee lagu magacaabo Sporting Clubna laba gool iyo eber ayaana kaga adkaadeen Crazy
ninkii lagu magacaabo Victor ayaana ana wacdiray marka kulamadii Champions League la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen oo habeenkii xalaha ee taariikhdaasi ee Champions League laga soo calaamadeeyay sidoo kale waxa jiray kulan Champions League dhankaani Aasiya ciyaarayeen kooxda Al Nassr Ronaldo kooxdiisa Laporte ayaa 18 daqiiqo go'aamiyay goolkana asiga ayaana u dhaliyay kooxda kubada cagta ee lagu magacaabo Al Nassr marka hal iyo ber ayeen iyagana ku adkaadeen ciyaarihii la ciyaaray ayeena kuwaasi ahaayeen intayna u gudan galan ciyaaraha la ciyaari doono qaybaha dambe ayaa ku maqli doontaan waxaanu ka hormari doonaa wararka ciyaaraha kulan degdeg ah oo dhaxmaray mas'uuliyadda ama naadiyada maalintii shalay tag shirkii macnaa loo balansana in waxyaaba sponsorship laga hadlay gudoonka Premier League ee naadiyada ayaa maalintii shalay tag la qabtay iyadoo wax warbixin ah aan laga helin haddana waxa lagu leeyahay shirkaasi ayaa la qabtay taageerayaasha Manchester City ayaa bannaanka boor ku soo dhajiyay iyagoo arinka Manchester City ay ku hol jiraan inay kaga soo horjeestaan gudoonka Premier League afar kooxood ayaana wili aan leeyahay oo kuwa big six ka ah ayaana qayb ka ahayn ama macnaha Manchester City arinka ay wadaan aysan qayb ka ahayn oo ay la jiraan gudoonka Premier League sida Liverpool, Manchester United iyo Spurs ee kooxda Arsenal ayaa lagu leeyahay inkastoo ay taageer buuxda ay ka haysato kooxda kubadda cagta City kooxa ay ka mid yihiin Everton, Nottingham Forest, Newcastle, Chelsea, West Ham iyo kuwa kale ta ayayna qayb ka yihiin laakiin wili arinkan meel uma isan dhicin Man City dagaal ayay kula jirtaa gudoonka Premier League arimaha sportsmanshipka oo qayb ka ah in heshiiskani ee gudoonka Premier League ee doonaya inay qayb ka noqdaan ee ogaadaan macnaha gudoonka Premier League wax walba waxay ula jeedaan Man City inay cagta u saaraan Man City kooxii ayay ku soo jeedisay gudoonka Premier League shir degdeg aan qabsano aan iska dhicino hadii kale Premier League aan gacan adag ayaan u qaban doonaan ayay dhahday kooxii way baraarugeen shir degdeg ayay qabsan rabeen way hakiyeen laakiin haddii shirka degdeg ah toddobaad ka hor loo fadhiisan lahaa hadda maalin shalay ayaa loo fadhiisayaan lagu leeyahay kulli wixii ku soo baxay barnaamijyadeen xiga ayaad ku maqli doontaan laakiin hadda waxa la leeyahay Man City kooxo ka soo horjeeda ayaa jira kooxo taageerna way jiraan kulli wixii ku soo koray barnaamijyadeen xiga ayaadna ku maqli doontaan dhanka kale waxa la leeyahay xog ururin ama data laga soo aruuriyay kooxa Premier League kuwooda uu anshaxun qaybta big six ka kaliya ayaa laga hadlayaa macnaha waxaa laga hadlayaa kooxahani waa sidee anshaxa garoonka marka ay ku jiraan ciyaartoodooda kuwa waxaa jira ee dagaalama refriga indhaha ka gala ee calaamada jaala ah in badan qaata lagama hadlayo xitaa kuwa rosa laakiin qaladaadka ciyaartooda ay galayaan waa kuwe kooxaha aan inta ugu badan wax calaamada aysan ku qaadan kuwa kale tan calaamadood ay aad u badan yihiin ayaana la soo qaatay xilli kooxda kubadda cagta Liverpool laga soo calaamadeeyay kooxda markii ugu yartaa 5.3 ayay qaataan boqolkiiba percentage markii loo eego waa inta ugu yar kooxda kubadda cagta Liverpool calaamada ay jaala ama calaamad ay ku qaadan karaan hadii ay foul ay galaan kooxda kubadda cagta foul hadii sameeyaan in jaala la siiyo 5.3 ayay ku qaadan kartaa boqolkiiba micnaha kooxdani uma badna bay calaamada in jaala inta ugu badan la siiyo qaladaadkooda aad buu u xadidan yahay Tottenham ayaa labaad ah Arsenal saddexaad Manchester afraad Chelsea shanaad Man City lixaad waa lixda kooxood oo big six ka ah kuwoodii markii loo eego in rivering indhaha ay ka galgalaano calaamada ay qaataan jaalaha kuwa ugu badan waa kooxahani sida hadda xogta aynu ku helayno sida Daily Mail ay soo warineyso dhanka kale hadii aynu eegno Liverpool ayaa ah waxa lagu leeyahay hoggaanka u heeso kooxaha Premier League waxaynu ku raaxaysanayaan nolosha Arne Slot ayaa lagu leeyahay iyadoo ay xifaaltamaan kooxaha Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee City haddana Slot waxa uu qorshe la yimaaday kooxda kubadda cagta Liverpool markii loo eego xagaagii hore ama intuu kulab hoggaaminayay Liverpool oo waxaa la arkay in ay kooxdani dagaalamayso hadda Premier League ugaanka iyada ayaa u heeso waxaa la arkay in goolal badan laga dhaliyeen kooxdan sanadkan meel inay u socoto waa loo jeedaa marka xaalad kasto iyo spirit kasto iyo dagaal kasto oo club kooxdan dhaqankeedu ahaan jiray hadda gabi ahaanba waxaa meesha ka saaray Slot wuxuu ka dhigay koox qoonyar socod ah koox guuleysanayso koox difaaciida adag yahay koox goolal dhalinayso koox ay adag tahay di gool ka dhalisay inaad gool ku dhaliso xitaa way adagtaa marka Slot iyo kooxdiisa aad bay ugu raaxaysanayaan ayaana lagu leeyahay dhameystirka Diego Jota oo sanadkan laga faa'iideysanay innaba caadi maan afarta sare oo dhagax isku bedeleen
ayaan lagu leeyahay marka Liverpool inaba caadi ma siisan kan slot ayayna ku raaxaysanayaan systemkiisa ayaan lagu leeyahay sida Daily Mail ay soo wareenayso laakiin sheeka markay intaas mareysa waxa lagu leeyahay in slot aan wuxuu ugu digayaa kooxaha Premier League ee ku xifaaltamaan kooxda Liverpool wuxuu leeyahay wili anaga qaab ciyaareedka ugu fiicnaa kooxdeedu kuma jirtabo slot sida wax wada wuxuu leeyahay qaab ciyaareedka ugu fiican kooxdeeda kooxda kubadda cagta Liverpool wili kuma jirta ayuuna leeyahay sababtoo ah 10 kulan Premier League 10 kulan la ciyaaray ama 10 kulan dhamaan tartamada uu ciyaar ninkan 10 kulan ayuu guuleystay hadana wuxuu leeyahay qaab ciyaareedka ugu fiicnaa wili kuma jirno kooxo waaweyn ayaa la ciyaanay sida AC Milan oo kale Manchester United oo kale iyo kuwo kale to laakiin Chelsea marka la ciyaarno waxa aragnay ayuuna leeyahay in kooxdeeda wili ay asan ash ahayn sida wax wadaahay marka waan ognahay in Chelsea ka banoon fiicneed ka fursado fiicneed hadana si kasta aad fursadaha ka faa'iideysatay difaaca ayaa adkaysatay muhiimada garoonka loo galna waxay 3 dhibcood inaad qaadatay wili wax maad leedahay phone-kii fiican kuma jiro slot muxuu soo wadaahay iniga commentiga nala wadaaga sida ay wararka ay leeyihiin wararka hadii aan fiirno tababarihii hore kooxda Barcelona Xabi ayaa wada hadal la yeeshay kooxda Manchester United waxana laga yaabaa in lagu bedelo Ten Hag nick lagu bedeli karo waa Xabi ayaana lagu leeyahay maadaama Manchester United aysan wili ku kalsooneen ninkii Ten Hag ahaa hadii la shaqada laga ciiriyo Xavi ayayna ku bedeli doonaan United ka Daily Mail ayana soo wareenayso dhanka kale Pep Guardiola ayaa shaac ka qaaday dhaabaca Manchester City soo gaaray xidigii oo asuu aad u xanaaqsan oo yuuna shirki jiray dhanka Champions League oo ninkani ka hadlayay marka xidigiisa wuxuu ka dhaawac wuxuu ku soo dhaawacmay heerka caalami Kyle Walker ayuuna ka hadlaya dhanka jilka baaritaan ayana la saaray ciyaaranka dhaabicis ayana la ogaan doona sida ayna beeb uu ka dhawaajiyay sida ayna damir isu wernayso dhanka transferka hadii aan fiirno Chelsea ayaa loolan ugu jirta difaac bidix kooxda Lecce nick lagu magacaabo Pedro Drago oo isfiis ku dhashay ciyaarankaana ayaa ilgaar ku hayaan kooxda Blues dambeedka bidix ayuu ugu ciyaaraa Chelsea hadii Kukurela uu ka maqan yahay dambeedkeeda bidix ma fadhiya marka ciyaarankaana ayaa baad goob ugu jiraan damir ayana soo wareenayso dhan kale Man United ayaa iyadan lagu soo warmay inay doonayso inay la soo saxiixato ciyaarankoodii hore ee nick lagu magacaabo Angel Gomez oo u ciyaara kooxda Lille bandhig fiican ku qaadanay kooxdani waxa lagu leeyahay in ciyaarankan dib ayay u soo celinayaan kooxda Manchester United sida ayna wararka ay leeyihiin dhanka Barcelona ayaa bartilmaameysanaysa laba xidig ee kooxda Chelsea u ciyaara waa Lavia iyo Corna Jacquemeca waxayna doonayaan labadan in ay ka soo qaataan kooxda Chelsea maadaama boss joogtay sankaysan gold.com ayaana soo wariyayso isla wararka Chelsea waxa kamid ah 18 jirkooda xulka England 20 jirada kamid ah Joshua Ajebonga Abajonga la iska dhacay waxa la leeyahay ninka hadduu heshiis saxiix waay mardama kooxda xitaa uma ciyaari doono marka wararkaasi ayaana soo baxay sida The Athletic ay soo wariyayso dhanka kale waxa lagu leeyahay ciyaartooda Europe een kuwooda een ugu waaweyn waxa la leeyahay waxay diidi karaan inay ciyaaraan koobka waxa adduunka oo FIFA martigelin doonto marka uu dhamaado seasonkan June ayuuna bilaaban doonaa gabi ahaanba ciyaartooda inay ciyaaraan ma doonayaan inay ka soo horjeestaan ama ay khilaafaan ayina doonayaan FIFA oo maadaama koobkan iyaga ay wataan waxayna diidaan ciyaartooda jadwalka cariiriga ah ama ciyaartooda isan waxna siinaa helin xilliga fasax ee aad leeyahay hadan tartan kala hadduu sanad kasta ciyaaraan goormeena sanina ayina leeyahay marka gabi ahaanba inay iska diidan ayaana laga yaabaa sida wararka ay leeyihiin dhanka kale kooxda Inter Miami David Beckham uu wado kooxdan meesha ay ka soo bilaabatay 4 sano ka hor iyo hadda meesha ay joogto inaba caadi maahan ayaan lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Miami sababtoo ah kooxda kubadda cagta Inter Miami xilligii David Beckham uu gadanayay kooxdan waxay joogtay heerarka hoose ee dhankan ee Mareykanka waxa xilligaas macallin uu ahaa ninkii lagu magacaabo Villeneuve kooxdu uu isku heeyay waa laga ciiriyay Messi ayaa imaaday tababar ayuu ka heshay Tata Martino wuxuu ka dhigay sanadkiisii hore koob ayuu la qaaday Messi sanadkiisii xigana waxay noqdeen kooxda ugu dhibcaha badan MLS ka playoff ka ayay ciyaari doonaan FIFA Club World Cup ayay qayb ka noqdeen marka 4 sano ka hor kooxdan Messi ay joogtay hadda meesha ay mareysa inaba caadi ma dadaal walbana David Beckham ayaana kooxdan u galay ayaana lagu leeyahay sida ay wararkii leeyihiin ugu dambeyn hadii aan fiirno kulamada la ciyaari doono kuwa ugu waaweyn ayaan eegi doonaa Man City oo kale ayaa ciyaari doonto oo 4 saac ay ciyaari doonto Inter Young Boys Liverpool RB Leipzig 4 saac marka kulamadan waaweyn ayaa jira wixii kusoo kara barnaamijyada xigaayad ka maqan doontaan inta ayaan ku soo koobeynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh